magaalada la saxaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga furay xarun lagu magacdaray Al-Imaam Ibn al-Jasari xaruntana lagu baran doono siyaabaha kala duwan ee loo akhriyo Qur'aanka Kariimka munaasabadana ay goobjo ka ahaayeen culimada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo haldoorka gobolka Sool ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyay xaruntan iyo siyaabaha kala duwan ee ay u bari doonto ardayda xarunta wax ka baran dhanka kale waxaa bogaadiyay isla markaana si weyn uga mahadnaqay culimada iyo waxgaradka iyo aqoonyahankii kasoo qayb galay munaasabadan iyagoo sheegay inay tahay xarun loo baahnaa xafladan furitaanka macadka Al-Imaam Ibn al-Jasari al-Qiraa'aat intaa kadib ayuha al-ikhwa sida aad maqlayseen waxaynu halkan u fadhinaa furitaanka markaska qiraa'aadka oo guud ahaan waxa weeye khidmada qur-aanka oo magaciisa la yidhaahdo markaz Al-Imaam Ibn al-Jasari al-Qiraa'aat saad hore u maqasheen dabcan dawaafiicda keentay markaskan in la furo ama sababaha keenay ama waxa inagu dhaliyey haddii aan si qodobaysan u sheego waxa ugu horreeya awalan waxaan qarsoonayn baahida loo qabo in la hormariyo qur-aanka inaad qur-aanka xifdiso wax fiican wey waxaase kasii muhiimsan sidoo kale xifdiga ka muhiimsanaan leeyahay in qur-aanka loo akhriyo sidii uu usoo degay marka insha allahu aada baan usoo dhaweynanaa waqtigu iska yar yahay aadna waa baariganaa waxaanu ku boorinaynaa insha allah bulshadu ka faa'iidaysato kan iyo kii hore inoo furnaaba wax hadda dhibina ma jirto haddii ka la furo haddii mid dambe la furo haddii mid hore inoo furaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankan galabtay markas Imaam Ibn al-Jasari ilaahay waxaanu ka baranay inuu noo barakeeyo oo yidiilada muasiska uu soo jeediyay ilaahay inuu dhabeeyo baa ilaahay ka baranay subxaana wa tacaala marka koowaad marka labaad waxaan ku boorinaynaa muasiska iyo dadka la shaqeynayala sida ay u ballanqaadeen riyadaas iyo yidiiladaas inay ku dadaalaan inay miro dhasho fiican aynu u horumarino qur-aanka ilaahay inuu barakeeyo macalinka iyo ragga la shaqeynaya macalimiinta kale kadib waa la jiraan baarmo walaalayaal ee ilaahay dhammaantood barakeeyo camalkoodana ilaahay subxaana wa sawaab oo ikhlaas ka dhigo miro dhal ah waa aynu ku baraarno magaalada isbeddel fiican baa hadda ka jira yaama dhow dhaliisho aad bay u badbeen xagga qur-aanka iyo asbuuciisii laakiin markaskii hore intii la furay tadawur fiican baa muuqda kan haddii lagu sii daraana maasha allah waxay la tahay cirkay mutegi doonaa insha allahu tacaala allah idin barakeeyo wajasaakum allah khayra waa allah subxaana wa taala ku mahadnaa nimcadan ina siiyey ee qur-aanka ah runtii waa wax aan dareemayno oo u baahan inaan ka faa'iidaysano aada baan soo dhaweynayaa markaskan waxaana runtii insha allah waa ilaahay ha barakeeyo ilaahay subxaana taala ka baryaya inuu na gaarsiiyo noqono kuwa ka faa'iidaysta bulshadana inay ka faa'iidaysato oo dee wakaraanka ilaahay oo dee darajaadka lagu heliyo mala dajana lagu heliyo meel lagu kala dheereynayo lagu kala sarreynayo yaan qaadan insha allahu tacaala ikh abshir inoo furay waxaan ku boorinaynaa macalimiinta iyo dhammaanba cid kasta oo dabeynaysa inay kitaabka alle subxaana wa tacaala barato oo isagoo waajib inaga inaynu qur-aanka barano oo xifdino inaynu ka faa'iidaysano runtii sida aan warbixinta ku hayo markasku wuxuu ahmiyadda saarayaa macalimiinta qur-aanka sidii tayadooda kor loogu qaadi lahaa marka macalimiinta aada baan ugu boorinaynaa markaska runtii ugu faraxsannahay sidii dadkii igu horreeya u hadleen runtii soo dhoweyn iyo inaynu ducayno in ilaahay barakeeyo ayuu inaga mudan yahay runtii labada qodob ee uu ka hadlay sheekh abshir khayr allah siiye macalin abshir ee ah in qur-aanka sida uu usoo degay lagu akhriyo qiraa'adii iyo xifdiga mel ismaaciil haradiga somali nes tv lasaan